kulanti wacan oo wanaagsan subax wacan meel walba ay joogtaan daawad waxaad ku soo dhawaataa jeneraalka tusmada filmada iyo sidoo kale warbixinada saakito laga xiriiray qarmaha bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxa qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale sidan calaa bixiso way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan hawada waxaad idin karaynahay subax wanaagsan warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeyn تلافتي في جي فيلم كيسا تلافتي اللي احنا نتضبع ايا وقدم بينو حالو بحيي مقع الصبع فيلم كاسي لحرة ايسو كلا سوغو لشيغة حيلق فيلم كاسي لدامون دونو في جي سو تبتي ايسو كلا لوكيش كان قراكش فيلم كود تلافتي اللي احنا نتضبع ايا وحو كمينا في المدى ادكا وحي ساها بدن اي مشروع ادكا لوو دي سوغ لايه اي رير تعمل وحانا فيلم كان oo yahay mid wararkii qabsada kadib markii lagu dhawaaqay talaafada 67 waxaana markaan la soo saaray muuqaal xayeysin waa filmka kaas oo soo kal filmka magaciisa lagu bixiyay waxaana sidoo kale talaafada fije filmkaasi magaciisa loo bixiyay Leo Bladi Sweet waxaana soo kal muuqaalka xayeysinta lagu sameeyay filmka ayaa sidoo kalena waxaa lagu arkayay qaabka jiraaga doorkiis filmku yahay heist background ka ee sidoo kalena wacdaro halkaas uu ku dhigayo waxaana soo kal Leo la sheegay filmkan in adduunka lagu soo fasixdono 19ka October ee 2023ka sanadkan aan ku gudujino sida wararka ugu dambeeyay ee qorna talaafada fije filmka 67 ay waxa loo jadwaleeyay in uu duubisiisa ka bilaabo doonto Kashmir taas oo fije iyo soo kale qolay tiimkiisa ay ku jirto Trisha Krishnanal iyo Lokesh Kangaragashna ay u duuleen Kashmir si halkaasi ay filmka duubistiisa ay ugu bilaabaan waxaa soo kale arkay video iyagoo soo kale Kashmir u duulay jadwalkooda sidoo kale waxa la iskaga soo duubay vlog kaasoo fije la arkay daarada asagoo uu qaadanayo dhinacaasi Kashmir qoladii asxaabtiisana ay la socoto filmkan ayaa xaflad weyn waxaa lagu sameeyay Janaay dhawaan kaas oo filmka sidoo kale uu noqonayo filmkii labaad ee ka wada shaqeeyaan talaafada fije kadib filmkii blockbuster ka noqday ee Master filmkan wuxuu yahay mid lagu dhawaaqay xafladii Buja waxaana sidoo kalena maalmo kadibna film sameeyayaas official waxay ugu dhawaaqeen talaafada fije lixin todoba filmkaasi lagu magacdari doono sidoo kale waxay soo raacisiyeen in filmkaasi qolada lagu soo dari doonaba Trisha Krishnan ayaa waxa ay doorka hoggaaminta atrishada filmkaasi ku leedahay iyadoo soo kale kala soo muuqan doonta talaafada fije waxaana sidoo kale ay ka dhigaysaa inay wada shaqeeyaan muddo 14 sano kadib film sameeyayaasha talaafada fije lixin todoba ayaa markan waxay soo bandhigeen kartoonka sideed aktar ee soo kale filmkan qayb ka ahaan doona soo kale filmkan ay wuxuu yahay mid ay ku cadeeyeen in filmkan uu qayb ka ahaan doono jilaaga reer Bollywood ee shan deedaad kaas oo noqon doona filmkiisa ugu horeeya ee Tamil kaas oo kala soo muuqday jilaaga fije wuxuuna soo kale filmkan la sheegay inuu noqon doono doorka xumaanta filmkaasi noo leeyahay ama laadirka filmkaasi sidoo kale filmkan ay waxa kala soo muuqan doonaan Arjun Sarja Gautam Vasudev Menon Miskin Briya Anan Mansur Ali Khan iyo kale Matthew Thomas Sande Master iyo qolo kale kuwaas oo door muhiim ah ku leh filmkaas ayaa composer heesta ama heest waxa sameynaya Anurad Rafijander waxaana sidoo kale filmkan uu yahay mid markaan xiisihiisa leh waxa daawad ugu dambeyn ay waxaan eegi doonaa kaajal filmkeeda ee Salaam Funky ay waxa la sheegay ugu dambeyn in la soo fasix doono ama lagu soo fasix doono qayba OTT-ga Z5 ayaa waxay ku dhawaaqday in ay soo fasix doonto Salaam Funky kadib guulaha ay gaareen filmada Unjay iyo soo kale Jatri Wale kuwaas oo sidoo kale ay noqdeen kuwa si aad ah lagu daawaday qaybta Z5 ee platformiska markan ayaa filmka Salaam Funky wuxuu yahay mid lagu soo fasix doono qaybaha OTT-ga filmkan ayaa director waxa ka ah Trishada iyo soo kale directorka National Award ku guuleystay ee Rafathi waxaana soo kale filmkan soo saaray ka Suraj Sin waxaana filmkaasi hogaamiye ka ahayn atirishada kaajal waxaana filmkan la sheegay in Z5 lagu soo fasixi doono 10 Febraayo 2023ka asagoo lagu daawan doono luqadda Hindiya filmkan ayaa waxaa lagu amaanay bandhigooda kaajal iyo soo kale Fisher Jetwa waxa soo kale filmkan ku qotamay dhacda shil dhab ah oo kaas oo ku dhacday ugu dhalinyara kaas oo laga soo sheegay cudurka Duchenne muscular dystrophy taas oo sidoo kale yahay cudurka murqaha ku dhaca ee lugaha hoose oo naafa ka dhigaayo waxaana soo ka filmkaasi kala soo muuqdeen Ahana Kumra, Rahul Bose, Rafin Gandharwal iyo soo kale Barakash Raj oo filmkaasi door muhiim ah ku lahaayeen soo kale waxaa qayb ka ah Ananti Mahadevan iyo Priyamani waxaana soo kale filmkaas muuqaal gaar ah ku lahaa Jalaag Amir Khan
waxaana sidoo kale ka hadal doorkeedu ahaa hooyo markan u dagaalamayso wiilkooda xanuunsan sidoo kale wax walba karaankeeda u sameeyneysa sidoo kale filmkan ayaa doorka doktornimada waxa ku lahaa Jilaaga Rafin Kandarwalal halka lawyerna uu filmkaas ka ahaa Rahul Bose halka ee wariina oo ka ahaa Ahana Kumra waxaana sidoo kale filmkaas uu ahaa film xiiso leh markana waxa la soo fasixi doonaa 10 Febraayo ee isbuuc soo aadan waxaa inta ay ku soo koobayna muqaalkan saakitaal aan ku eegayna wararka ugu dambeeya saakitaal laga xiray qarmaha Bollywoodka kaas oo aan waxa ahaa wararka ugu dambeeya xiisaha leh la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada meel walba joogtaan hawada waxa aan kaleena subax wanaagsan haddii warbixinta ka sheelayna soo saar sidoo kale saaxiibtiin la wadaaga kan kii xigana nabad galiyo